qof baa tahay aan hurraynin haween baan kula masaalin waxaa tahay hiilkamaanka hadalka wacanay dhahaysid ee garaad cilmila hagay wahwa si kastoo halabuurku heese u sameeyo heesana u dhiibo waxay ku kala horreeyaan micnahayay kala huwan yihiin tani heesu lama dhihi karay halkaa way dhaaftay waxaa isla hala loobinaya doorka fanka casrigan looga haray waxaana xarfaheeda qoray oo soo xushay hoostana ka xariiqay abwaanka xigmaddii suuxiinka iyo xawaaraha aad yaabta abwaan xamsi xadaad oo heestani u diyaariyay uguna dowgalay si haambuul oo ah gabar degan waxbarashada dugsiyada dhammaysay digriigana ku dartay qalin jabintaydana loo dabaaldegayo ayuu wuxuu isugu daray duco ammaan daraja leh ducaankuu soo himeeyey halyay ku ilaashana inuu ku hantaan rabaay ilaah taaqari hub oo dhan laxanka waxaa saaray macalinka naxyadiisu aadka loo jecel yahay islamarkaana fanka jiilka dambe ilayska u ah nabiil buule oo si gaara ugu fiirsaday heesta sihaam oo ah da'dii ka yaray gulaysiinba iyo nabiil hadday xagga heesaha ku kala hari jiray maanta sihaam baa batarka loo tumaya muusig waxaa ku laray maftuux cadceed codka waa suldaanka geeska alfanaan suldaan siraar oo tii ammaan ahayd sihaam ula kala hadhay ninkii ku helaa nasiib leh hoygaa degtid baa udgoon leh dhashaad habtid baa asluub leh hambaa ku jiraa tanaaday diin baad leedahay hanuunsan farsamadiiyo soo saaristuna waa cabdi askaari baan kula masaalin waxaad tahay hiilka maanka hadalka wacaanada dahaysid garaad cilmilaa hagaya garaad cilmilaa hagaya qof baad tahay aan huraynin haween baan kula masaalin waxaad tahay hiilka maanka hadalka wacaanada dahaysid garaad cilmilaa hagaya xishoodkuna waa hugaaga ubqada dhaqan iyo edaabta quruxda heerkaad ka joogtid sihaam iba weeye gaara hablaha lama siinin intada xishoodkuna waa hugaaga ubqada dhaqan iyo edaabta quruxda heerkaad ka joogtid sihaam iba weeye gaara hablaha lama siinin intada ducaan ku soo hibeeyey halyay ku ilaashan doonaa inuu kuwantaan rabaaye ilaah ka qari huqoodhan huqoodhan ilaah ka qari huqoodhan ducaan ku soo hibeeyey halyay ku ilaashan doonaa inuu ku hantahan rabaaye ilaah ka qari huqoodhan huqoodhan ilaah ka qari huqoodhan ninkii ku helaa nasiib leh wagaa degtid baa udgoon leh dhashaad habtid baa asluub leh ambaa ku jira tanaaday diinbad leedahay hanuunsan diinbad leedahay hanuunsan qaraabaadaan hilmaamin dhammaan isku hayn karaaya adaan hafna ruux miskiina sihaam bulshada u helal hafeefta inaad dawaysin qaraabaadaan hilmaamin dhammaan isku hayn karaaya adaan hafna ruux miskiina sihaam bulshada u helal hafeefta inaad dawaysin ducaan ku soo hibeeyey halyay ku ilaashan doonaa inuu ku hantahan rabaaye ilaah ka qari huqoodhan huqoodhan ilaah ka qari huqoodhan ducaan ku soo hibeeyey halyay ku ilaashan doonaa
هاشم دونا إنوكو هانتا هانتا باية إلهكا قري هقودن هقودن إلهكا قري هقودن دعان كوسو هبايا أليكو إله هاشم دونا إنوكو هانتا هانتا باية إلهكا قري هقودن هقودن إلهكا قري هقودن